waajibaadka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu xil saaran yahay waa ilaalinta iyo difaaca madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland waana sugayaasha koowaad ee xuduudaha kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay mararka qaar ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa guurti kaalin weyn ku leh koodayeynta bulshada walaalaha ah ee mararka qaar dirirta xulaadeed ay soo kala dhex kasho waana awoodda fidisa nidaamka dawladnimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga yimaado sugidda ammaanka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ciidankan u xilsaaran yahay ciidanka qaranku waxa uu xubnaha kala duwan ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u siiya adeegyo muhiim ah hawl maalmeedkooda shaqo iyo gudashada waajibaadka saaran waxaanay ciidanku helaan tababar iyo adeegyo caafimaad iyagoo loo bineeyo goobo shaqadooda munaasib ku ah waxaynu barnaamijkan kooban ku iftiiminaynaa waxyaabaha sanadkii dhamaaday ee 2022 ka hirgalay qorshayaasha lagu kobcinayo caafimaadka ciidanka qaranka korna loogu qaadayo aqoontooda iyo dhismayaal loo bineeyay ciidanka qaranka ee naftooda horayaasha ah ee militariga Soomaaliland tan iyo markii la aasaasay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hilaad ku beegnayd 2 bishii 2 ee sanadkii 1994 waxa uu ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku talaabsaday horumar sanadba sanadka ka dambeeya si uu ula jaanqaado horumarka guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka hana qaaday sanadkii dhamaaday ee 2022 waxa laga maalgeliyay miisaaniyadda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland adeegyo caafimaad aqoon tababar kor loogu qaaday aqoontooda iyo dhismayaal loo bineeyay hadii aynu eegno adeegyada caafimaad maadaama sanadkii hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu xariga ka jiray isbitaalka ciidanka qaranka kaasoo laga maalgeliyay miisaaniyadda ciidanka waxa sanadkan xoog la saaray in la qalabeeyo si buuxda si uu ugu adeego xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskooda waxa hadda si buuxda u shaqeeya dhaqtarka ciidanka ee cusub qaybihiisa kala duwan sida qaybaha qaliinka ilkaha daaweynta cudurrada guud iyo sheybaarka iyo wixii la mid ah waxa xusid mudan in dhammaan dhakhaatiirta ka hawlgala isbitaalka ciidanka qaranku ay yihiin dhakhaatiir dhalinyaro ahayd ee ciidanka qaranka u soo toobartay dalka dibadiisa iyo kuwa shaqo qaran ka soo aflaxay oo markoodii horeba lahaa mihnada takhasuska caafimaadka. Habeenkii maalintii hadii goor ciidamada dhamma wada heeganke qaranka u soo mutee difaacu hagar baxo Haliyeeyadan ku dhaadane adoga ilfaha u jare qolaca la fsiye mitiya guushana helo qolaca la fsiye Yagushana hello Haliyeeyadan ku dhaadane adoga ilfaha u jare qolaca la fsiye Yagushana hello qolaca la fsiye Yagushana hello Yadan ka qaran ko hubal Abdoor iyo waxaatiin si ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah waxa lagama maarmaan ah
in kor loo qaado heerka aqooneed ee ciidanka taas oo la jaan qaadaysa hadba marxaladda lagu jiro waxa sanadka ciidanka qaranka u suurta galay in la furo toobar dhinacyo badan ka kooban kuwaas oo laga fulinayo kuliyada ciidamada qalabka sida ee Cabdullaahi askar iyo saraakiil loo diray dalka dibadiisa si ay aqoon ugu soo qaataan toobarada dalka gudihiisa waxa dhamaanba fulinayay saraakiil dhariyarad ahayd ee lagu soo toobaray dalka dibadiisa waxa kale oo suurta gashay casriyeynta qalabka toobarada qayb ka mid ah sida dabriidka oo loo soo iibiyay qalab computerized si loo yareeyo kharashka ku baxa xabada nool ee dabriidka loogu talagalay danka qaranka hubal aldoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland danka qaranka hubal aldoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland habeenkii maalintii Hadiyo chergesiyada amma kala guurdiyo la guurdiyo halkii xasil goonida iga horseedayo habeenkiyo maalintii hadiyo chergesiyada amma kala guurdiyo la guurdiyo halkii xasil goonida iga horseedayo bal imikana aynu eegno dhismayaasha loo bineeyay ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa sanadkii dhamaaday ee 2022 u suurta gashay in la soo kordhiyo dhismayaal cusub kuwa kalena lagu sameeyo dayactir xoog weyn oo muhiim ah dhamaanba dhismayaashan cusub ee laga hirgeliyay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan adeegyada ciidankan qabtaan waxaanay bedeli doonaan nolosha ciidanka qaranka iyo waajibaadka xil saaran xubnaha ciidanka xayndaabida xiriyaha ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland si loo kala xadeeyo dhulka shacabka iyo xiriyaha ciidanka qaranka loona sugo hantida maguurtada ah ee ciidanka qaranku u leeyahay waxa kale oo la bineeyay dhismayaasha cusub ee miiska saraakiisha ee magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dayactir lagu sameeyay miiska saraakiisha ee Hargeysa guryo cusub oo laga hirgeliyay taliska qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee magaalada Burco dayactirka xafiisada taliska guud iyo qaybo kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland halyeeyadan ku dhaadane adoo il faaw jare hola alefsi lintiya gushana helo hola alefsi lintiya gushana helo danka qaranka hubal aldoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland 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 kiyo maalintii hadiyo chergesi 82kii sanadood ee u dambeeyay ee laga joogo markii la aasaasay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ciidanku ku talaabsaday xaqiijinta amniga xuduudaha Soomaaliland fulinta awoodda iyo siyaasadda dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qarankuna waa naftooda horayaal qarankooda
تعب وين قليي أدوغيل فاو تري طلع على نفسي نبتي يقوش أنا هلو طلع على نفسي نبتي يقوش أنا هلو حالي يدان كودا دني أدوغيل فاو تري طلع على نفسي نبتي يقوش أنا هلو طلع على نفسي نبتي يقوش أنا هلو danka qaran ko hubal adoriyo waxaatiin haybadi somaliland danka qaran ko hubal adoriyo waxaatiin haybadi somaliland danka qaran ko hubal adoriyo waxaatiin haybadi somaliland sanad gurada 82aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku astay sanad 1994-kii bishii 2aad 2-deedii wixii ka dambeeyay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku talaabsaday horumar kala duwan waa sugayaasha xuduudaha kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay waa guurti ka odayaysa dirirta colaadeed ee dhexmarta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliland ku nool waa awoodda fidisa dawladnimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku talaabsadeen 28 ka sanadood ay jireen guulo badan oo wax ku ool ah oo laga dheehanayo horumarka guud ahaan ka socda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaadiidka kala duwan ee gaashaaman ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qayb ka mid ah oo kuway ku hawlgalaana ayaa goobta lagu soo bandhigay dadka Soomaaliland ku nool waxay hambalyeynayaan oo u dabaal degayaan guusha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaarsiiyeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna leeyihiin hambalyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah naftood horayaal qarankooda wax badanna taray oo ay ku amaanayeen kuna bogaadsan yihiin